أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعدوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير بن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يلاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم، وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، إله واحد لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان حكب لابنا يا آيات اللبات يا سقالات أو سورة توبة كمذا سورة السقالات أو قرآن كمذا وعن سوقر ني عشر كان اللبات بقول يا خنتنات أنقو كدحجرنا سورة السقالات أو قرآن كمذا عشر كان آيدي وودا بيي إلهي سبحانه وتعالى وهو غصو رمي تسودي وين يديو كدع ذي ضائف oo lugu duulay nimanka hawaasinta ahay sanadkii 8aad markii Makka la furtay bacdigeeda. Arintii siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala asharkeen hore nooga soo waramay. Marka Allaah hadda wuxuuna leeyahay subxaanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladheena duluka amaru rumayna inma in kale tamaayna almushrikuuna mushrikiintu najasu nijas weeye فلا يقربوا يسن دوان المسجد مسجد كالحرام او حرمه له بعد عامهم سند كوده بعد يس هذا او متك كنا وان خفتم هداد كعب سنيسين مؤمنين او عيله عير هداد كعب سنيسين فسوف جارد ما يغنيكم الله الا يا ايدين ديقيه من فضله فضل يسين كديقايه ان شاء الله دو دونه ان الله علنا عليم عليك علم له وي شيء كسته حكيم إلهي كي فلسوبا ويحوصا عيناي سان سورة بلاو قيد وانو وصوى جرني سورة دانو مركاسي وحي هذي أوائل كيد وخسالة لوسو دراي لوكي مشركين تاهاي ومركاسي حج كموسم كيسا صوحا ذير جري حرمك تاسو مركاسي وحاوي اللوغة من عناي سنة كي مركاسي سقالات وانو هرأي وصوى مرني oo warqadi markaasi uu ku akhrinayay aayada aayadaha kan suurada awaailkeeda sayidina Cali uu ku akhrinayay oo loogu sheegayay inayna maartay soo haadir kara saadka ka bacdi qof mushriga iyo balankoodi meesha lagu ekeyay horeen u soo marnay. Marka nimanka mushrikiinta wixii ay yihiin ayaa Ilaahay ka waramaya iyo inay san ahaynin inay maartay beedka Ilaahay inay yimaadaan inaysan ahayn inoo ay dad xun ay yihiin oo maaratay qalbigooda khabiis u yahay. Muuminiinta marka asagoo Alla u sheegay Alla wuxuu dhahay ya ayyuhalladheena dulka amanu rumayna innama in kale tamaayna almushrikuuna mushrikiintu najasu nijas weeye nijastan hadda marka maxaa laga wadaa nijas oo macnawi ah laga wadaa وقلب جودة أي قلب خبيث أهوي ساسي مارتها راجع ونجاس معنوية هذا مد حسيال ولا مجهد بني آدم حي وميتا قال يا مسلم وحوي هبا وحوي ظاهر وهاي عبد الله بن عباس وعلى غشاري إنه يري إن هذا أي نجاس قتالا
sida eeyahoo kale iyo doofaarada. Taabiciga jariirka ee xasanu basri say gaaladu wuxuu yahay waxa uu dhahay qofki markaasi gacanta geliyo sallinka geliya nin gaalahoo mushrig ah waxaa loo sunayaa inuu weyso qaato u dhahay. Ahlulmadhab kuse waxa weeye arrintaas way khilaafsan yihiin. Waa daahir baa la leeyahay, waxay la soo gelayaan aayadda ilaahay uu dhahay walaqad karamnaa banii aadama uu dhahay, oo hadda markaasi wax hadda markaasi nijaas oo jirkooda uu yahay ma jirto nijaas oo markaasi oo ceynihu ma saaro. marka nijaastan waxaa laga wadaa nijaas qalbigooda khabiiska ah oo kufriga uu ku jira ayaa loola jeedaa. mar hadday sidaas yihiin uu dhahay alla marka falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjid alxaraama masjid alxaraam, waa markaasi masjidka ay imaahayeen oo ay markaasi sida baatilka ahay ay kusoo xijinaayeen. culummadu marka hadda meeshan waxay ka bixiyaan bilaadda islaamku qaabka markaasi waxa weeye gaaladu ay ugu noolaahayso u joogayso waxaa loo qaybinayaa saddex arrimooday dhaheen. bilaadda islaamka kow waxaan soo qabanaynaa xaramka. xaramka ilaahay gaal uma bannaana inuu soo dhex galo marnaba, gaal inuu soo dhex galo ma bannaano. abuu xaniifa wuxuu baneeyey gaalka mucaahidkaahu inuu maaragtay uu soo geli karo cahdiga ee kala dhexeeya dadka muslimiinta, laakiin sida kale oo ay madda kale isu waafaqsan yihiin xaramkaas ilaahay wax gaalah oo soo dhex geli kara ma jirtaba yaraada. midda labaad waxaa weeye xijaas arladatan hadda la yidhaahdo oo maaragtay xaramkuna uu ku yaallo, gaal inuu arlul xijaas uu soo galo ma bannaana ilaa qof muslima idankiisa mooyey. idanka markaasi qof dadka muslimiinta inay kusoo galaan waa u bannaan tahay, laakiin si kale la waxaa se la yidhaha hadduu soo galo wax saddex maalmood ka badan ku nagaa maayo iyada laftirkeeda. maxaa ila xadiis waata u dhahay nabigu laa yabqayanna diinaani fii jasiirati alcarab, laba diin yaysan ku baaqi ahaanin jasiiratu alcarab oo nin markaasi diin kala haysta inuu meeshaas jooga ma bannaano. waa tahay maxaa yeele xaddeeda haddii la fiirsho xagga ballac hadda dhirirka ilaa markaasi dhulkan yemanta laga soo gaaraa waaye ilaa laga gaaro markaasi waa jasiiratu alcarab markii la dhahay waagoo siday dhihi jireen aqsa cadan laga soo gaa ilaa maaragtay rayful ciraaq. xagga carliga ballacana waxaa weeye jaddo iyo wixii markaasi hareerheeda ilaa laga gaara badda saaxilkeeda ilaa shaam atraaftiisa laga gaarayo. midda saddexaad bilaadaha kaloo islaamkaa laga wadaa beled kastoo muslimiinta ay joogaan waxaa u bannaan kaafirka inuu ku nagaado, laakiin waxaa weeye dimo isagoo dimi ah oo gaal markaasi waxa weeye cahdi lala galay ah ahuuda waa ku degi doonaahe cahdigaas oo dimada ku jira ayuu ku nagaa karaa. laakiin cahdu dima hadduusan joogo inuu iska jooga ma bannaan, amase cahdiga oo cahdul amaanuu ku joogaa oo mu'aman waaye ama maaragtay waa dimi weeye ama waa mucaahad weeye sidaasuu maaragtay isagoo ku joogi karaa. laakiin sidaas markay tahay masaajidda ma gelayaan ilaa arrin oo muhiima mooyaane, masalanba waxa weeye masjidkii shaqa uu ka qabanayaahoo farsamo ayuu yaqaanaa waa dhisayaa amba qalab uu gelinayaa qof kalena markaasi ma uqumi karto, marka markaas laftirkeeda qof muslima idankiisuu ku gelayaa. laakiin dhulka kale markaasi ayagoo sidaas oo ammaanadaas ahdigaas ku jooga ayay markaasay joogi karaan bilaadul islaam, haddii aysan ku jooginne hadda waa gaalo xarbiyiin ah oo markaasi waxa weeye in lala dagaalo ay tahay. marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjida masjidka alxaraama oo xurmada leh, macnaha masjidka kaliya maahane xaramka yaysan gelin weeye bacda caamhim sanadkooda bacdigiisa haada oo midka kana wa in khuftu, marka waxaa meesha imaan karta dadkaas markay imaan jireen
waxaa laga heli jiray xoolay keeni jiray meesha tijaari keeni jiray waa laga tijaarisan jiray ayagu meesha waxbay ka gada jireen dhaqaale ayaa lagu qabay marka hadda dhaqaalihiisaa la yeelayaa ilaahay wuxuu yidhi wain khiftum haddaad ka cabsanaysiin muminuun caylatan ciir haddaad ka cabsaysiin ood isleedihiin tijaaradoodii aa idinka go-aysa fasawfa jeer dambuu dhahay alle yugniikum ullaahu alla waa idin deeqayaa min fadlihi fadligiisuu idinka deeqaya in shaa allah hadduu doono ilaahayna waa deeqo waatay asxaabta futuuxaad ay heleen gaaladii jisi ay ka qaateen sabnusuulka qaybtan dambe ayaa wuxuu ahay sayid cali markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray aayadaka inuu ku dul akhriyo suuratu bare awelkeeda laga bilaabo ayaa waxaa la yidhi dadkii maka jooga waxay ka baqeenaa la yidhi fakhri iyo nolol cariiri inuu ku dhaco haddii maaragtay mushrikiinta meeshaa soo gelaysa waxa weeye markaasi ee laga reebo oo xarabka soo gelaysa iyo tijaaradii markaasi laga heli jiray arrintaasay marka nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam markaasa aayaddan usoo digtay maxaa yeele fasahaadkooda iyo maaragtay khayr darradooda ayaa maaragtay ahaa ka xun fasawfa yugniikum ullaahu min fadlihi u dhe ilaahay ilaahay aa fadligiisa idinka deeqi doona in shaa allah haduu doono in allaha alla caliimun allay ku cilmi la weeye shay kas xakiimun allay falsuban wey ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shay walba ilaahay mawdiciisa ayuu dejinayaa hawshaa marka ilaahay baa idinka ogee amarka ilaahay qaata weeye marka hadda futuuxaad badanaa la helay oo waqtigaas ahlu sanca ayaa soo islaamay yamantan iyo maaragtay dadkii jeddo joogi jiray iyo meesha la yidhaha maaragtay tabaala dad ayaa soo islaamay oo fara badan oo markaasi dhulalka kala jooga dadkiibaa marka meeshii waxay ka abuureen imaatin iyo tijaaro ka abuuray gaaladii bedelkeedii marka saas ayaa lagu helay wax ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaatiluu la dagaalama alladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walaa bilyowmi yoonki alaakhir oo dambu hadda meesha waxaynu ka gudagelaynaa dagaalka waxaa laga soo warramaayey mushrikiinta caadiga heeday ayaa laga warramaayey hadda meeshaan dagaalka ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada in lala diriro ayaa meeshaan ilaahay nooga caddaynaya mushrikulcarab markii dagaalkoodii laga soo warramaayey aayaddani waxay soo degtay markii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu amray nimankii romaanka ahaayoo reer ruum in lala dagaalamo markay soo degteen rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaswadii weyneed oo hadda mar dhow aan ku tegi doono qaswatu tabuuq ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u jihaystay oo markaasi lagula dagaalamayay nimankii maaragtay ee romaanka ahay allah markaas wuxuu dhahay qaatiluu la dagaalama alladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle iyo walaa bilyowmi yoonki alaakhir oo dambo walaa yuxarimuuna aan iska xarimaynin maakii xarama allaahu alla uu xarimay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa sida khamrada iyo doofaarka oo kale khamro iyo doofaar intay gaala cunaysa waa lala dirirayaa walaa yuxarimuuna aan xarimayna u dha ilaahay maakii xarama allaahu alla uu xarimay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa maxaa yeelay ilaahay rasuulkiisu waxa ay xarimeen ma iska xarimaayaan marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu intaasuu ku egyahay wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam